waanu dhiban nahay waanu cabanaynaa waa arday ka cabanaysa madaxdooda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda baaqna u diray madaxdooda qaranka xaqiiqadii safaaradda waxaa ka jira wax la yiraahdo corruption waxaa ka jira musuqmaasuq waxaa ka jira eex ardaydii Soomaaliyeed ee dalka Uganda joogtay waa la kala qaybiyay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo wasaarihiisa in arrinka wax laga qabto kala qaybin yani jacleysi ay sheegeen inay ku hayso bulshada Soomaaliyeed ee Uganda iyo lacag aysan xamili karin ardayda oo safaaraddu soo rogtay ayaa ugu badan cabashadooda waxaana ka codsadeen madaxda dawladda Soomaaliya inay gacan ka siiso kangoon gaarida safarkii dheeraa ee soo galay ee mustaqbalkooda badi waa hoggaamiyaal arday oo waa gudoomiyaal jaamacadeed ardayda halkan ka hadlaya qaarkoodse hore ayay fariimo kala duwan ugu direen madaxda qaranka mase aysan helin jawaabtii ay filayeen sida ay sheegeen waana sababta keentay inay saxaafadda hor yimaadaan iyadoo aysan jirin deegaan ama urur isku keenay kulankooda marka laga tago xanuun wadareed ay si isku mid ah u dareemayeen sida kulankan cabashada uu ka sheegay gudoomiyaha jaamacadda Bugeenba Suleyman Maxamed Cilmi bishii waxa uu taagan yahay arday Soomaaliyeed mustaqbalkoodu taagan yahay maaha wax kale waxa uu baahanahay baaqaas ay ardaydu annagu arday Soomaaliyeed ah maanta ardaydaas mustaqbalkooda wuxuu sugayaa dowladda Soomaaliya sugayaa ma sugayo nimanka safaaradda jooga oo ay waaba ka danaysteen ardaydaasna ilaa ay hadda taan wax admission maysan helin arday kaliya kuma koobna cabashada waxaa sa jira xubno ka socda ganacsatadii odayaasha dhaqanka oo ka qayb galay kulankan kuwaas oo cod dheer uga codsaday madaxda dawladda Soomaaliya inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii hoosna weegaan cabashadooda waxaana ka mid ah wax garadkaasi Nabadon Cabdicasiis Sanweyne iyo Raaga Maxamed tan kale waxaan soo qaadanayaa haddii ay been tahayna maanta aanu ogaan haddii run tahayna maanta aanu ogaan kelmaddii Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahayd in la bajiyeeyeen mayno dib ina u noqonnana yeeli mayne hore aan u soconayna hadday dhabarka noo gaaraysa taanu yeelayno waanu ku celcelinayna waxay tahay dadka u qaabilsan saxaafadda safaaradda buunbuunin beena bay u dhigaan barnaamijyada si dawladdu ay ugu qaracdo annagu laakiin shaahid baan nahay waan dhex taaganna odayaal baan ka nahay in safiirka iyagu dadka ugu wanaagsanaado annagaa dadka ugu jecel laakiin haddii qolo soo shaqo tagtay aad noo soo dirteen qolo noo shaqaysa noogu bedel cid naga shaqaysataa annagu tabar uma hayno haddii dawladdu ay tahay dawlad aan mushaharka bixin ee wasiirka maaliyaddu dadka been u sheegana ummadda lacag ha naga siiyo ha naga soo aamusiyo waxa weeyaan ardaydii hooyooyinkii xanuunsanaa ee turkiga loo dirayo waxaa la tagay safaaradda turkiga waxaa laga codsaday cid aan safaaradda soomaaliya soo marin in aan loo ogolaan taasu waa gar safaaraddii markii la tageyna safaaraddu waxay weydiisatay lacag waxyaalahaasoo dhan waxaan ka haynaa caddaymo caddayn wixii aan lahayn annaga ceebtoodu nagu soo noqonaysaa qofka weyn iyo hadalkiisuna inay iswaafaqaan waa wax wanaagsan ardaydii waa la kala qabiileeyey weliba safiirku si rasmiya shafka wuxuu ugu garaacday ra'iisul wasaaraha xaqiiqda marka laga hadlo waxaanu ka codsanaynaa haddaad Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur aad noogu soo magacowdeen inuu yimsiyahayo oo ku simaa uu sii noqdo safiirkii aad u soo magacaabi lahayd safaaradda Kampala nasiyahay waa waa idinku celinaynaa fariintaasi waxaanu madaxda sharafta u sheegaynaa Cali inuu nasiyahay waayay ciddii aad ugu talagasheen safaaradda safiirkii aad u soo qorshayseen noo soo dadajiya oo noo soo magacaaba oo waan sugaynaa oo waan soo dhaweynaynaa gabagabada kulankan waxay ardaydu soo saareen warmurtiyeed cabasho iyo codsi wada socda kaasi uu akhriyay Cabdifataax Maxamed Axmed safaaradda Soomaaliya waxay lumisay imagekii ama muuqaalkii soomaalinimo ee aan ku lahayn waddanka Uganda lambarka labaad safaaradda Soomaaliya waxay kala qaybin ku bilowday jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda wax ka barata waddanka Uganda qodobka saddexaad safaaradda waxay lacag badan dul saartay ardayda wax ka barato waddanka Uganda iyagoo qaarkood aysan awoodin lacagtaas la weydiinayo dabcan qofku waa arday shahaadadiisa waxaa laga tasdiiqiyay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya haddana halkan waxaa lagu xiray tasdiiqan kale oo lacag loo qaadanayo qodobka shanaad safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda uguma shaqeyso si hufnaan ah qodobka
لحد سفارته صوماليا أرضها وحي كهاي ساعة قبض آد وين تاس أو أرضها كقاعدته وقتي أي وقتي أي لهين شهادوينك سفارات الغت الصديقية أيها ومركي هروة عن شرع أهين مدحدة سفارة الصومالية دي دالك يوغاندا و اس بي سي لحرير تايادن كودا كغاب سدك هادالك عباشد يهدي مهلو جيدي انك سو يسكفوغيين كونة المامين اني ودان ددنا غارة له عبدالناس رحمد حاجي عبدالناس دادروباهين تي اس بي سي كمبالا